السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركو وحماد إسكالي الله سبحانه وتعالى مركو حبتو وحماد إسكالي أصحابتي أنا كوحران يوتيوب جنال كينا تلوين عفمات يو فيسبوك بيج كينا تلوين عفمات دمان وايدين سلامة سلام كدب موقال كان وحوكو ساب سنيهاي باب السيخ يعني. انت أنا قد قل الموقال كينا وحان سيقارة كاقا عطسانا إن يوتيوب جنال كينا سبسكرايب نو سارتو فيسبوك بيج كينا فلو عصو دهدو إن شاء الله هدي أد سؤال خط غيرتو وسكمن تكنا ودفو كوسو جوابي دونا إن شاء الله موقال كان قد أهان وحان كهل دونا إن شاء الله عذر كله يقان باب السيرك يعني كهل دونا أم عذر كله يقان هيم رويتك يعني كهل دونا إن شاء الله حدد له يقان هيم رويتك أم حدد باب السيرك وحي كو يالان قيب توسيس حذر مرينك أي كو يالان أم وحي كو يالان دفض أي كو يالان وخوف كستو بنادن حددك سوى ولي هاي لكن لباتد انت بدن وحي تمادا مرك حددد أي سميان بر أم دابع جارة يا لباتد تمادا باب السيرك وحلقو قيحا مركو برر كوي مادو حددد كوي القيب توسي اسا حر مرينك باب السيركا خوف كستو دا كستو وصامين كرا او خوف كستو وصامين كرا او قلع كرا باب السيركا واللامانو ميد قده كصوبح او لو يقان انترنال هيمروت يو ميد كصوبح ديبيد اما بنانك او لو يقانو اكسترنال هيمروت هادابا مالا قرانا اي واح سحدا اسا او باب السيركا لكن حددد اس كوي القيب توسي اسا حر مرينك ايا وحال اركاينو برر كوي مادو انت بدن وانا حددد انوغل اني برا مركز ماشا ايتاي meel markasta saxara soo mareeso waxaa dhacda in ay u nugul yihiin cadaadiska ka imaanaya saxarada marka qofka uu bedelo sida uu wax cunayo ama cunooyinkiisa wax ka bedelo waxaa la arkay in qofka calaamadii baawsiirka aad ugu yaraado marka calaamadaha baawsiirka waxay ku xiran tahay nooca uu baawsiirka yahay tusaale ahaan haddii uu yahay baawsiirka mid ka soo bax banaanka calaamad gooni ayuu leeyahay haddii uu yahay midka gudaha ka soo baxna calaamad lagu garto ayuu leeyahay intaba waan sheegi doonaa haddaba calaamadaha baawsiirka banaanka ama dibadda ka soo bax waxaa ka mid ah in qofku uu dareemo cuncun iyo danqasho ka dareemo qaybta hoose ee saxar mareenka sidoo kale wuxuu arkaa xanuun aad u daran ayuu marmarka qaar dareemaa sidoo kale waxaa la arkaa barar ku yimaada xididada ku yaalo dabada ayaa la arkaa sidoo kale waxaa la arkaa mararka qaar inuu qofka dhiig bax sameeyo ayaa la arkaa haddaba haddii aan fiirino baawsiir ka soo baxa gudaha calaamadihiisa inta badan baawsiirka gudaha ka soo baxa calaamado badan ma lahan laakiin mararka qaar calaamadu wuu lahaan karaa waxa calaamadaha la arko waxaa ka mid ah xanuun marka qofka saxaroonaa inuu dareemo sidoo kale dhiig bax waa iman karaa laakiin inta badan baawsiirkan gudaha ka soo baxo calaamadihiisa waa yaryihiin oo ma badna waxaa lagu baraarugaa dhiig bax aad u badan oo yimaado mararka qaar iyo xanuun marmar la dareemo ayaa la arkaa sidoo kale baawsiirka gudaha ka soo baxa wuxuu caan ku yahay marmarka qaar waxaa la arkaa qayb ka mid a dabada banaanka soo baxda ayaa la arkaa oo xididada gudaha markay barar ku yimaado ay soo riixaan dabada sidaasna waxaa ku yimaada wax loo yaqaan rectal prolapse ayaa timaada oo ah in dabadii soo dhacdo ama qayb ka mid ah dabada inay banaanka soo baxdo taasna inta badan waxaa lagu arkaa dadka qabo baawsiir ka soo baxo gudaha ayaa lagu arkaa haddaba baawsiirka mararka qaar waxaa dhacdo inuu sameysto waxa loo yaqaan xinjir markuu xinjir sameystana calaamada qaar oo la arkaa ayaa jirto calaamadahaasi waxaa ka mid ah markuu baawsiirka xinjirka sameysto waxaa la arkaa xanuun aad u daran ayaa la arkaa mararka qaarna waxaa la arkaa barar sidoo kale baawsiirka markuu xinjir sameysto waxaa la socon karo in meesha uu ka dhasho caabuq ayaa la socon karo haddaba maxaa sababa baawsiirka sidaan kor ku soo sheegnay wax saxda ee sababa baawsiirka ma la garanayo laakiin xididadaas ku yaalo qaybta hoose ee saxar mareenka waxay u nugul yihiin cadaadis haddaba cadaadiska maxaa siyaadiyay marka cadaadiska maxaa sababa in xididadaas cadaadis la saaro maxaa sababa waxyaabaha sababa in xididadaas cadaadis ku yimaado waxaa ka mid ah fadhiga badan wuxuu sababaya in xididadaas cadaadis ku yimaado sidoo kale qofka hadduu istaagiisa badan yahay waxaa dhacdo in oo cadaadis la saaro xididadaas sidaasna ay ku bararaan sidoo kale waxaa dhacdo qofka haddii uu wax badan fuuq baxo ama shubmo waxaa dhacdo in xididadaas cadaadis koro sidaasna ay ku bararaan sidoo kale maamada uurka leh xaaladan way la kulmi kartaa cudurka baawsiirka way la kulmi kartaa maxaa yeelay uurka wuxuu sababaya inuu bareeshar saaro xididadaas sidoo kale dadka culeyska qaado way la kulmi karaan xaaladan oo culeyska wuxuu siyaadiyaa cadaadiska in la saaro xididadaas haddaba ugu dambeyn sidee looga hortagaa baawsiirka baawsiirka inaad ka hortagta daarta ama inaad iska daaweyso daarta waxaa ku wanaagsan inaad wax ka bedesho cunadaada markasta waxaa wanaagsan in qofka qaato cunooyinka qubka leh sida khamadiga iyo masagada iyo digirta inuu qaato ayaa muhiimsan cunooyinkaas waxay jilciyaan caloosha oo waxay fududeeyaan saxarada xalka ugu muhiimsan ee qofka oo baawsiirka inuu sameeyo ee tahay waxaa waaya inuu jilciyo calooshiisa haddii uu jilciyo calooshiisa ma la kulmayo wax dhibaata oo dhiig bax ma imaanayo xanuun ma imaanayo marka dadka waxaan kultalinaya inay wax ka bedelaan cunadooda oo ay qaataan cunooyinka diirka leh sida masagada iyo khamadiga inay qaataan sidoo kale khudaarta inay qaataan ayaa aada muhiimsan sida babayga iyo muuska
وحيد جلعيان السحرة ذا سيدو كلا وحا فيعان إنو خوفك خاتو بيه آد أبضان إنو خاتو أيا فيعان بيه آد أبضان إنو خاتو خوفة أيا فيعان سيدو كلا وحا فيعان إنو سمايو جي سيدو كلا وحا مهيمة إنو كفو قادو فريق أبضان إنو كفو قادو أيا آد مهيمة سيدو كلا وإنو كرتقا على الفريق أو خاتو manooyinka aan kor ku soo sheegnay sidoo kale waxyaabaha loo hortay karo baawseerka waxa kamid ah in markay saxara ku qabato inaad hore suuliga ka aado ama muqsash inaad hore ka aado ayaa wanaagsan qofka markay saxara qabato waxa wanaagsan in suuliga aado hadii suuliga aadin waxa dhaceyso in mandhaciiraha nuugaan wasaqda saxarada ayaa dhaceysa sidoo kale waxa dhaceysa in saxarada si adkaato ayaa dhaceysa